زحفي عبد المالك موسى علدون ومدى دور بلودة كوحدنا عبسيقى مقالة دهار قيسا ايا مدحوينة هالسومال لانكو سيد داية عفس مدحوينة انتا كبعدنا عبد المالك موسى علدون ايا صحافة دلاح اللي ايساقو امهد نقي مدحوينة هالسومال الان ايا عيد كستو كدم قطي انتو حدنا عبد المالك موسى علدون او كهد ليا يا يري هنا ابو هرين امهد ليا الله الهي سورق ليا انا الحرية دي دهاله sidoo kale muxuu ahaay mahadcelinta waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo ii fidiyay cafis aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay meesha ay doonto ha joogto har iyo habeen ku fakaraysay sidaan xorriyadeeda u heli lahaa yacni ma soo koobi karo runtii dadyowga yacni mana magacaabi karo iminka munaasabad kale iyo waqti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa waxaan doonayaa oo kale halkan muxuu ahaay inaan muxuu ahaay ka sheego yaani kulli waxa iswadiinaysaan oo dee kulli warbaahin baa tiino dalahaad iswadiinaysaan iyo maxkamaddii iyo sida ay ahayd iyo arrimahaas laga yaabo inaad iswadiisaan yaani idinku filan inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin garsoorihii xukumay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadalladoodii siday u kala duwanaayeen iyo sida isaga horimanayeen garsoore xukunka igu riday iyo wixii laygu soo ceydiyay waxay ahaayeen iyo kadib wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare markay warbaahinta ku wareysatay London hadalladaas ay u kala duwanaayeen ayaa muxuu ahaay idinku filan halka inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin waxaan halkan doonayaa inaan ka cadeeyo xaadithata al-ifk waxyaaba muxuu ahaay hanfara oo muxuu ahaay yaani muxuu ahaay la qaadaa dhigay oo in badan muxuu ahaay la hadalhayay oo la yidhaahdo cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Soomaaliland cabdimaalik qarannimadu muxuu ahaay duulaan ku yahay waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo cabdimaalik kama soo horjeeda Soomaaliland kama soo horjeeda Soomaaliland iska daa inaan ka soo horjeeda Soomaaliland laakiin cadowga Soomaaliland baan ka soo horjeedaa yacni inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa wixii ku duulaana inaan bayaamino aanu farta ku fiiqno aanu dhahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Soomaaliland walaalaynta Soomaalida inay walaal yihiin fariinta jacaylka Ilaahay inaan amrayo oo ina leeyahay innamal mu'minuuna ukhuwa ayaa runtii si khaldan looga faa'iideystay oo dadka la fahansiiyay oo dadka muxuu ahaay si khaldan loogu sheegay Ilaahay Cabdimaalik oo ka soo horjeedaa Soomaaliland kamana soo horjeeda Soomaaliland doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta ay khusayso cadaaladda oo dulmigana nacab waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsiga aan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo ka dhamaaday oo aan la sii dayn runtii arrinkaas aan doonayaa in muxuu ahaay diirada la saaro oo muxuu ahaay dadkaas dulman ee dhibaataysan iyaga awgood roobkuma inoogu dii waayey in laga soo daayo oo da laga qaado oo jeelka laga soo daayo dad badan oo dhibaataysan baa jira Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.